madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni inuu nagala soo qayb galo dabaaldega guusha maalinta oo ka dhici doonta Laas Caanood gooca cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba inaynu u diyaar garowno difaaca dalkeenna inta qofina ka nool yahay innaga waad maqlaysaan ninkii tala xume ahaa waa soo bu'ayaa weli waa soo baanayaa waxba kale oran maayo isaga waxaan leeyahay muuse waa muusihiisii muuse waa muusihiisii dadka uu horjoogaha u yahay ee uu hodaya waxaan leeyahay waar nabaddiinna ilaashada waar nabadgelyaanu idinla damacsannahay haddii ay idinka badan haddii ay nabaddu idinka badato waxaanu u sheegannaa caalamka iyo Soomaaliba inaanu dalkayaga iyo deegaankayaga iyo dadkayaga ka difaaci doonno inaan mar dambe loo geysan dhibaatadii hore ee barakaca iyo dilka iyo burburka lahayd nafaf fara badan baynu u hurnay dhiig fara badan baynu u daadinay inaynu saa u faraxsanaano wax kasta waynu u huri doonaa difaaca dalkeena iyo dadkeena aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan caawa lagu soo bandhigaya buugga abwaanka waxaan ugu baaqayaa golaha sare ee dhaqanka labada gole ee maamulka kooban yahay shacab weynaha SSC khaatuma iyo walaalahoodba iyo ciidamada xaqudirirka ah ee difaaca dalkeena u taagan waxaan ugu baaqayaa in diyaar garow horle loo galo sidii looga hortagi lahaa hororka inagu soo bu'aya ee soo dhaaranaya saraakiisha ciidamada hareeraha taagan oo ka wakiila xoogga xaqudirirka ah waxaan farayaa inay diyaar garow kaba dambaysa u galaan sidii cadowga mar kale arxda looga jabin lahaa waxba lagama wado xaqdaraa wada horay u eedeen ilaahay idankii mar kalena waa eedayaan haddii shalayto isimada dhaqanka iyo maamulku ay ciidankeena ku hor joogsadeen guumays oo la yidhi dadka ayaan halkaa loo dhaafin haddii ay halkaa noo soo dhaafaan dhibaatadu kuma ekaan doonto guumays iyo nawaaxigeeda ee waa laysla dhaafi doonaa ilaahay idinkii insha allahu tacaala marakan ma odhan doonno haddii laysqabsan waayo haddii nabaddu uga darto haddii caqligu shaqayn waayo marakan ma odhan doonno yaan halkaa loo dhaafin ma odhan doonaan meeshii cadow ka soo socdo iyo meeshii aanu ku ogaano waa ka hortagaynaa halkoodaynu ku burburin doonaa ilaahay idinkii waxaa inagu soo fool leh maalin taariikhiya oo ah maalintii guusha geesiyada iyo shacabka SSC khaatumo ay ka guuleysteen cadowgoodii waa 25-kii Agoosto waxa inaga xiga maalmo kooban baa inaga xiga 25-ka Agoosto 2023-kii baa cadowga ilaahay jabiyey maanta sanad guuradii guushaas baa inagu soo fool leh waxaan u sheegayaa shacabka SSC khaatumo walaalaha Puntland xukuumad iyo shacabba in si mugle oo miisaan leh looga soo qayb galo dabaaldega guushii ilaahay ina makansiiyey waxaan si gaar ah halkan uga sheegayaa oo aan casuwad uga fidinayaa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni inuu nagala soo qayb galo dabaaldega guusha maalinta oo ka dhici doonta Laas Caanood gooca cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba casuumad rasmi aan u diri doonaa isaga iyo maamulka xukuumadda uu hoggaaminayaba waxaana ku rajaynahay inay aqbali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100.
هدبا ما عميل كشوبا نوز دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقة إيا كنتن فرين قرالة كشوبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقة إيا كنتن فرين قرالة سيدو كلا ما عميل كشوبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيا سديتن دقيقة إيا بقل فرين قرالة كشوبا شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقل دقيقة إيا لو بقل فرين قرالة سيدوك لما عميل كشبو 10 دولار أو هل 6 جي بي أو أي لسعوتو كوني لو بقل دقيقة إيو سدح بقل فرين قرالات كشبو 20 دولار أو هل 7 جي بي أو أي لسعوتو لبا كون إي أفر بقل أو دقيقة إيو سدح بقل أس أم أس سيدوك لما عميل كشبو 10 دولار أو هل بقل يو 10 جي بي أو أي لسعوتو لح كون أو دقيقة إيو سدح بقل أس أم أس أذيقة كافية بلاس وحد وشبان كرتا إي دهب حديك حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديك لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديك سدح بقل أفر جيس شركة دا إزغارسين تسامتين أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو